السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته كل ونكسن من البواجوك تاني يولي بسيك استوى النولة سعوتان كسود واده برامج كان وانوغه اللي دون حالديه قدن بييه اي ودن كايثوبيا والليحده بشا محرم سند كونه واكون افر بغولة فرتن يصدح مهجرية هالك ميلادي قنا ويهي سند كه لوضا كون لباتن يكوده بشي سسيداده او مانتا تاريخ افر يطبنا كسود واده برامج كان oo qodobada aan ku soo qaadan doono ay ka mid yihiin wararka xaaladaha u dambeeyay waddanka Ethiopia iyo dagaalada dhinaca diblomaasiyadda oo dadaalada dheeraad ee socda iyo dawladda federaalka Abiye Ahmed oo hoggaamiyo oo arintaasi ila iyo hadda aan wax garowsho siinin iyo dadaalada ay wadamada caalamka ku jiraan waxa kale oo aan halkan idin ku soo gudbin doonaa qaar ka mid ah mas'uuliyiinta xisbiyada iyo waliba sidoo kale madaxda deegaanada oo ka hadlay dagaalka wqooyiga waddanka Ethiopia ka socda qodobadaas iyo kuwa kale ayaan halkan ku faahfaahin doonaa daqiiqadaha soo socda hadii oo rabbi raali ka noqdo aan ku bilownay wadamada caalamka ayaa wali waxay ku dadaalayaan dadaalo xoogan oo diblomaasiyadeed oo ay doonayaan in dhinacyada isku haya wqooyiga waddanka Ethiopia la isaga horkeeno ayna miiska wada hadalka isugu yimaadaan si loo soo afjaro dagaalka halkaas ka socda waxaa ay sheegayaan dhinacyadani in ay doonayaan gabi ahaanba in la soo afjaro oo la yareeyo dhibaatooyinka iyo caqabadaha kala duwan ee ku gada mana dagaalada ka socda waqooyinka ee waddanka Ethiopia waxaa la filayaa inuu gaaro waddanka Ethiopia heergiga gaarka ah ee geeska Afrika waddanka Mareykanka kaasi oo la filayo in uu u korgeli doono xaaladda guud ee ka taagan waddanka Ethiopia iyo dagaalada ka socda wqooyiga waddankaasi si xal loogu helo xiisadda halkaasi ka aloosan laakiin inta uuna soo gaarinba qaar ka mid ah madaxda xisbiyada uuna ugu horreeyo xisbiga barwaaqo ee uu ka tirsan yahay ra-iisul wasaaraha hadda talada waddankaasi hayay Abiye Ahmed ayaa waxa ay sheegeen in ay dagaal iyo dhimasho ka xigaan in ay hor fadhistaan TDF waxayna ugu yeerayaan in meelaha u baahan dhexdhexaadinta iyo wada hadallada oo Afghanistan ay tusaale u soo qaateen waxa ay Taliban hadda ku hayso ay wada hadallada iyo dadka laysa soo hor fadhiisinaya ay ku daraan taasi ayay sheegeen in ay muhiim u tahay dhinacyada kala duwan hadii la doonayo in uuna in wax laga qabto xaaladaha halkaasii ka jira iyo waliba dagaalada ka aloosan waddanka Ethiopia dhinacyadan ayaa waxay sidoo kale doonayaan in gabi ahaanba dagaalka la joojiyo xaalkana wada hadal lagu soo dabaalo halkii ay dhibaatooyin kala duwan ay sii horseedi lahaayeen guud ahaan marka la fiiriyo xaaladda ka taagan waddanka Ethiopia dawladda uu hoggaaminayo ra-iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiye Ahmed ilaa iyo hadda ma aysan deg jaraq u siinin marka la fiiriyo wada hadallada kala duwan iyo baaqyada caalamiga ee soo baxaya dawladaha reer galbeedka ayaana waxay ilaa iyo hadda doonayaan in ay arrintan wada hadal ku dhameeyaan iyagoo ka quusgeynin ra-iisul wasaare Abiye Ahmed iyo xukuumadiisana ay doonayaan in dhinacyadu ay isfaham iyo isafgarad xaaladaha dhexdooda ka taagan ay ku dhameeyaan dawladda Faransiiska ayaa waxay wararku sidoo kale sheegayaan in gabi ahaanba heshiisyo kala duwan oo dhaqaalo military iyo waliba iskaashi diblomaasiyadeed isugu jira ay ka baxday kaasi oo dhawaan ay kala seexdeen madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron iyo waliba sidoo kale ra-iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiye Ahmed Ali sida ay baahiyeen wakaaladaha wararka AFP iyo wakaaladda wararka waddanka Faransiiska oo iyaduna sidaasi la mid ah warbaahintaasi tabin ama warkaasi tabinaysa dawladaha kale ee caalamka ayaa dhankooda iska ururinaya sidii Ethiopia aan loogu shaabadeeyeen ama loogu calaamadeeyeen in ay la jirsanayaan laakiin ra-iisul wasaare Abiye Ahmed ayaa ilaa iyo hadda wararka qaarkood sheegayaan inay jiraan xulufo aamusan oo ka taageeraya dhinacyo kala duwan Shiinaha iyo waddanka Ruushka ayaana la sheegayaa inay ugu horreeyaan dadaalada diblomaasiyadeed ee ka socda waddanka Ethiopia lana doonayo in xisadan lagu dajiyo maalinba maalinta ka dambeysa waa kuwa sii guuldareysanaya inkasta oo weli aan laga quusanin xaaladda guud ee ka taagan waddanka Ethiopia deganada amxarada oo qaybo badan oo ka mid ah xogaga TDF ay la wareegeen ayaa cabsida iyo walaaca ka jirta waxa ay keentay in lagu soo rogo bando isu socodka lagu yareynayo xilliga habeenkii
iyadoo sidoo kale tan laga cabsii qabo banduugaasi in uu maalintii xitaa lagu daro maadaama ay dhaqaaqyada xogaga TDF ay gudaha deegaanada Tigreega ka wadaan idaahda deegaanada amxarada ka wadaan ay soo xogaysanayaan xuduuda ayay wararku sheegayaan in ilaa 100 kilometir ay gudaha deegaanka amxarada u soo dhaafeen xogaga TDF warata kentay in magaalooyin badan oo deegaanka amxarada ay la wareegaan amxaradu cabsi badan ayay hadda dareemayaan waxa uuna madaxweynaha deegaanka amxarada oo ka hadlayay arrimaha dagaalada uu sheegay in dagaalka aan laga dhigin mid dawladda iyo TDF u dhaxeeya ama ba laga dhigin mid u dhaxeeya amxaro iyo TDF dagaalka laga dhigo mid u dhaxeeya qoomiyadaha waddanka Ethiopia iyo guud ahaan difaacista shacabka doonaya Ethiopia saxda iyo xogaga TDF waxa uu sheegay in kaliya dagaalkan loogu hortagi karo in laga dhiga dagaal shacab si wada jirana looga wada hortago dhinacyadan si ayna waddanka ugu baahin dhibaatooyinka kala duwan ee laga cabsi qabo in ay Ethiopia ku sameeyaan meesha laga saaro waxa uu sheegay madaxweynaha deegaanka amxaradu in aynan suurtagal ahayn sida hadda xaaladu tahay in la isaga celiyo ama la isoga dhiciyo kooxda TDF waana mid keentay in uu ku baaqo xilligan dagaal guud deegaanada kala duwan ee deegaanka amxarada ayuu sheegay in banduugaasi wada saameyn doono sababo la xiriira amni darro halkaas laga cabsi qabo in ay soo food saarto iyo kooxda TDF oo maalinba maalinta ka dambeysa sheeganeysa inay deegaano hor leh halkaasi ka qabsanayso deegaanka amxarada oo isagu iska dhigaya kan kaliya ee dagaalka ku wajahan ama ba isagu ka hortagaya isaga oo dhinacyada kala duwan kaashanaya laakiin kooxda TDF lafteedu ay sheegayso inay maamulka abiye axmed dagaalka dhaxaya amxaro soo waxba ka dhaxaynin ayaa waxa isku dayayaan inay qaybaha kala duwan ee siyaasadda iyo waliba qoomiyadaha iyo shacabkaba ka dhaadhiciyaan in ay dagaalkani uu yahay mid Ethiopia iyo TDF u dhaxaya taasi oo ay ku doonayaan in dagaalkan keligood looga bixin amaba aan lagu daynin dagaaladii u dambeeyay ee ka dhacay wuqooyiga waddanka Ethiopia tan iyo shalay ayaa waxa ay ahaayeen kuwo la isku riiqmay dhinacyaduna ay aad isaga hor yimaadeen sababtuna ay ahayd in ciidamada militarygu xilligan ay doonayaan bal in ay in uun istirtirsiyaan oo dagaalka ay ka hortagaan laakiin taasi kama aysan bedelin amaba ma aysan ka yareynin sida ay wararka qaarkood sheegayaan jabkii horeba ay TDF ugu geysanaysay ciidamada weli waa laga dayrinayaa xaaladooda iyo difaacooda iyo ka hortagaada kooxda TDF inta guluhuna waxa ay wararku sheegayaan in ilaa iyo hadda ay dhinaca TDF u badan yihiin oo kuwa guulaha u badan gaaraya yihiin kooxda TDF waxa ay sidoo kale to sheegaysaa in dhul aad u badan ay qabsadeen aynan awoodaan inay guud ahaan deegaanada kala duwan ee waddanka Ethiopia caasimaddu ka mid tahay ay la wareegaan deegaanada canfarta ayaa sidoo soo kale ta dagaaladani ka socda TDF ilaa iyo hadda cid u babac dhigtay amaba ka waabin karta guulaha ay gaarayaan lama hayo laakiin qorshahan ayaan la ogeyn inuu yahay mid siyaasadeysan iyo in kale dad badan ayaa ku dooday inuu yahay qorshahan mid siyaasadeysan balse waan eegi doonaa inkasta oo mar kale soo gudbin doono waxyaabaha ay dadku ku eedeynayaan amaba ay ugu arkaan inuu yahay mid siyaasadeysan guud ahaan qorshahan dhinacyada kala duwan ee waddanka Ethiopia isku hayana ay midba si u arkaan dagaalkan ka socda waqooyiga waddanka Ethiopia dowladda ra'iisul wasaaraha abiye axmed ayaa loo arkaa inay iyadu si gooni ah ay dagaalkan u aragto marka la fiiriyo xaaladu sida ay tahay iyo dhinacyada iska soo horjeeda waxaa jira warar kaleeto oo sheegaya in ayna taas ahayn tabari ay halkaasii dhigtay danta u run sheegtay waa sida ay wararka qaarkood ku duudayaan gudahan waxaan xilligan intaas ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkan waan uga hadlaynaa xaaladaha dambeeya waddanka Ethiopia tan iyo kulantii dambe nabadgelyo.